هذا الحسين في فيديو كنا عنا إنفورميشن هذا في سوين كود ماذا كله إن شاء الله هذه لايف ماشانل كان واقعي الرادين يسي وربحنت الرادين يسال واحدنا. Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تخالق هاي قناة كي كحرن يخف البوفيديو غاني قارو. لما أنتي قد جيني ذلكين. ولكن عبد الله سلام محمد وهو ذين سومرني سلام ديرم سلام قالي يا سيد قالي قرن تي قتين سلام ولا تنم وتشعل محبة كم بيحضر لما أنتي قد جيني ذلكين وحنو كسر دوينا قناة كنا قناة كي قناة كاغا قناة كودا قناة كدن يلا سوماليا تودن لما أنتي وحنو كعصنا يا خف الباء وقناة كان كعصب oo macnaheedu waxa la u tahay markii ugu horeeyay videoyskii channelkeena buu arkayo in aad subscribe gareedo oo nagu soo biirto sidoo kale aad furato bell-ka si aad ula socoto videoyska dambe ee aan soo dhigi doono hadii la laakiin sida aan hadda taladeedu tahay waxa waaye maalin kasta inaan video soo dhigo marka ila soco videoyska insha Allah hadii laad masiyad u heshana bell-ka furo channelkan subscribe gareey hore waxaan ka fargareynay aan ka fargareynay aan dhihinay aan uga hadalnay Canada iyo Mareykanka oo qayb yar aan ka hadalnay Canada wali insha Allah hadii laayid muuxan ku wadna baaritaano Mareykanka oo ku bilaabi doona hadii laayid ma sidoo kale in Australia hadda caawa ayaan bilaabayna in sidoo kale wax soo socota New Zealand haddiyasan wadamada New Zealand iyo Australia Soomaalidu kaliya waxay taqaanaa Canada iyo waxay taqaanaa bis Mareykanka laakiin waxaysan la socon Australia xitaa way la socotaa laakiin New Zealand badanka Soomaalidu ku badna New Zealand waxa way wadan asagana dhaqaalihiis oo haayay lacag badan laga sameeyo noloshiisu ay fiican tahay in runtii wadan barwaaqo sooran waa aan inkasta oo wadamadaan oo dhan ay ugu sareeyso macnaheedu waxa la hayaa Australia ugu sareeyso maxaa marka la fiiriyo in nolosha iyo dhaqaalaha iyo barwaaqo soornimada adduun ilaaha barwaaqo soornay aan runtiina maanta markaan baaraayay warbixinada la xiriira fiisiyaasha wadamada Australia waxaan arkay waxyaabo ajeeb ah sida qof Canadian oo asagu raadinaya fiisaha wadanka Australia qof Mareykan oo ku tagay macnaheedu waxa la hayaa fiisa ahaan ku tagay oo si permanent green card ka heesto calaashan ee wadanka Australia ama permanent residence card ka heesto oo Australia ku nool oo hadlaya marka aan arkay UK sidoo kale wadamada Europe oo dhan macnaheedu waxa la hayaa fiisayaasha waxay raadiyaan calaashan ee Australia Australia waa wadan dhaqaalihiisu aad u sareey runtii hadii la hayo muayada ayaan caawa miiska noo saaran Australia fiisiyaasha ay bixiso ama fiisiyaashadu waa farabadan yihiin laakiin hadii aan la macaawo waxaan ka fargareyn doonaa saddex kamida sidii caadada noo ahayd markan fiisa ka hadleen horta marka hore introductory ayaan ka sameeynaa ama warbixin ayaan inta siya marka hore kadib ayaan waxaan idin tusaa in habeenada soo socda hadii aan la idmo ayaan waxaan idin tusi doonaa sida loo apply gareeyo online ahaan iyo sida website-yadooda ee dawladda Australia ee immigration websites kooda ayaan idin tusi doonaa hadii aan la idmo kadibna warbixinta oo dhameystiran ama warbixin faahfaahsan adinka ka sii akhrisan kartiin ama kala soo xog kartiin laakiin caa waxaan idin sheegayaa horta fiisayaashaas iyo waxa ay yihiin iyo wax siyaabaha wadanka lagu galo iyo calaashan shuruudahooda horta marka aad fiiriso shuruudaha koobaad macnaheedu waxa la wadanka Australia fiisayaashooda ku xiran waxay badanka lamid yihiin Australia waxay badanka lamid yihiin Canada oo calaashan waxa lagu galaa si by points ah lagu galaa oo waniga idin lahaa wax barashada dad leedahay points aad kaleysa macnaheedu waxa la qofada ku joog points aad kaleysa state nominee hadda aad hesho ama state inta aad apply gareyso sidii key habeenka aan sameeyno kale oo lagu soo jawaab waxaad helaysa points aad helaysa waxyaabaha noocaas oo kale state key aan habeenki ka apply gareynaa wali ima soo jawaabin insha Allah hadii la idmo markuu soo jawaabo aan tusi doonaa caawin insha Allah hadii la idmo Australia waxaan ka fargareyn doonaa saddex fiisa ayaan ka fargareyn doonaa kuwa kale waa imaan doonaan introductory goodo laakiin kuwan ayaan insha Allah hadii la idmo warbixintooda in la wadaagaya waxaa jiro horaan kuu sheegay wadamadan aad u tahriibaysiin oo aad nafsadiina u haligaysiin siyaabo yaryar oo macnaheedu waxa la sharciya oo aad u baahan inaad naftaada goyso ayaad ku tagi kartaa ina tahriibto ma baan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo si farsameysan oo sharci iyo wadamada kale ku gashay ayaa jira aniga kamid ahay dad kale kamid yihiin dad yaabo kale kamid yihiin aniga waxaan ku sheegaa anagu kamid ahay waxaan idin leeyahay calaashan si aad tusaale nool aad u aragto kugu ma faanaa calaashan dadka qaar waxay fahmi karaan qofkaanaytu waa san way san laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso xaqiiqda ah in lagu tagi karo wadamadan fiisa aan ahayn ama macnaheedu waxa la siyaabo aan ahayn tahriib marka waxba ha tahriibin ee noloshaadan ha qarimina siyaabo yaryar oo sharciye oo lagu tagi kara jiray ka faa'iideyso waxbaar internetka adeegso ee luqada barta ee macnaheedu waxa la hayay in siyaabo badan oo aad adigu calaashan nafsadaada intaad calaashan wax u baarto aad fiisiyaal ku heli kartaa ayaa jira hadii goolkaagu yahay inaad wadan kala tagto
runtiina asaasiyan aniga hadduu waxaan raadinayaa fiisa waddanka Australia, haddaan helayo waan qaadanayaa, laakiin waan baarayaa, waan apply gareynayaa, waan raadinayaa. Haddii Ilaahay qor waan helayaa, haddii Ilaahay ii qorin oo aan calashaan aniga dadaal uniga ahaydna ma helayo. Marka adigu intaad istijido raadso. Okay, yaana warkan ku badan insha Allah. Haddii Ilaahay saddexdii fiisa aan idiin bilaabo, saddexda fiiso waxay kala yihiin horta numbers waaye kuwa Canada iyo kuwa Mareykanku sida magacyo ay leeyihin sida DV Lottery oo kale soo ma sponsorship oo kale ay magacyo noocaas ay leeyihin, laakiin kuwa Australia waxay leeyihin numbers. Tusaale oo kale, saddexda caawa aan rabo inaan kala hadlo waxaa ka mid ah 489 oo hadda magaceedii la bedelay oo la yiraahdo 491 oo hadda waxaa lagu sameeyey waxyaabo badan, wax ka bedelaa lagu sameeyey oo xitaa waxaa leeyahay sidii hore hadda ayay ka fududahay. Sidaan idiin sheegayna, wax walba waa points waddanka Australia, wax walba waa points. Tusaale oo kale, ayagu laakiin meesha ay Canada ka ahayd 435 miya mise 445 meesha ay ka ahayd ayadu waa 65 points oo qura. Fiisaha waxaad ku helayso minimum pointsku waxa waaye 65. Haddii 65 aad ka badatana waa fursad, waa bonus, waa wax macnaha maxaa la leeyahay aan la iska heli karinba. Lixdan iyo shantaas points shan ka mid waxaa ku siinaysa dowladda Australia. Marka adiga waxaa lagaa rabaa lixdan ka mid inaad la timaado. Aanu sii galno fiisayaasha, fiisaha kuwaad waxaa la yidhaahaa 489, haddana magaceedu waxaa loo bedelay 491. Taasi waxa waayey waddanka waxaa joogaysaa in caddidan ayaa joogaysaa waddanka. Waxaa trial lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa calashaan probation period maa la dhihi jiray, oo ah calashaan markaa shaqo tagto kale soo lagu miiraa 3 bilood aad noo shaqeynaya, 3 bilood haddii shaqadaado ay fiicnaato kadib waa noo joogay soo lagu miiraado, si noocaas oo kalaa 5 years of probation period oo kalaa lagu siinayaa. Tusaale oo kale, waxaa lagu siinayaa waddanka ayaad tegaysaa 5 sano ayaad joogaysaa, 5 sano xitaa intaada gaarin, 3 sano markaad joogto haddii lagu arko qof sax inaad tahay waad ablayn garayn kartaa permanent resident. Dawa maxaa shuruudu ah? Horta meesha aad 498 ka oo hadda loo bedelay 491 ka, 489 oo hadda loo bedelay 491 ka, oo hadda calashaan ay dhaqan gelayso isbedelkaas magacaas la bedelay, waxaadan wuxuu dhaqan gelayaa November tan ama bishan hadda aan ku jirno 16-keeda ayuu dhaqan gelayaa. Marka fiisahaas waxaa shuruudu ah, marka horeba in meesha lagu geynayo magaalooyinka waaweyn maaha, gobol waxaa lagu geynayaa aan magaalooyinka waaweyn ahayn, exclusion lagu siinaa Sydney oo kale ma tegi kartid, magaalooyin waxaa lagu cadima magaalooyinkaas kuma noolaanaysid. Magaalooyin gooniya ayaa lagu siinayaa iyo gobollo gooniya, waxaa lagu leeyahay 3 sano haddaad gobolladaas soo joogto. Badanka waa gobollo beeraley ah, waa gobollo macnaha maxaa la dhahayay farmingka ku fiican iyo agriculture-ka wadamadaas meelahaas ayaa tegaysaa. Australiana badanka wax soo saarkeedu waa beeraha iyo macnaha maxaa la dhahayay iyo farming. Marka waxaa tegaysaa stateskas ayaa tegaysaa 3 sano ayaa soo joogaysaa. Marka waxaa taas ka horeeya 3 sano aa soo joogsay in qof meeshaas kuu sii joogo. Qof Soomaaliduna waxay u badan yihiin runtii magaalooyinka waaweyn maba u badnaba. Dadka haddii kuu jiraan Australia bal weydii, oo weliba waxaa waaye family maaha, weliba waa relative haddaad ka haysato qof qaraabo aad tihiin ama qaraabo dhow aad tihiin, adeerka macnaha maxaa la dhahayay in adeerka wax noocaasa qaraabo aad tihiin oo adiga kusoo dhoweynka. Marka meesha ayaa tegaysaa 3 sano marka aad joogto kadib ayaad macnaha maxaa la dhahayay waxaad samaysanaysaa, waad apply gareynaysaa permanent residency-gii. Way ku fiirinayaan rekordkaaga, 3 sano qofkaanu gobolkan kama tegin, gobolladii la rabay wuu joogay, waa la siin karaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale 189 aan dhaho waxa waaye qofka independent ahaan ku imaanaya waddanka. Independent waxaan u jeedaa qof uma joogo waddanka Canada, qof waddanka Australia qof uma joogo. Sidoo kale state nominee maahan, oo state sooma macnaha maxaa la sooma magacaabin, oo state gooni intuu apply gareeyay sooma uusan magacaabin. Adigoo kale hadday daawanaya oo Australia weligaa ka apply gareen ayaa loogu talagal. Markaas ayana waa by points waxaa loo fiiri doonaa calashan waxbarashadaada, shaqadaada, macnaha maxaa la cilmiga aad baratay, cilmiyo gooni ayay raadinayaan sida engineeringka, science wax la xiriira, iyo agriculture intaba waa raadinayaan. Hadda siima fiirin cilmigii, laakiin insha allah mar kale ayaan isla eegi doonaa. Marka cilmi gooniya iyo dad wax gooniya bartay ayay raadinayaan ayagana, laakiin kuma xirna qofku inuu qof ku leeyahay Canada, looma baahna calashan requirement kama mid aha, inuu state kusoo magacaabay kama mid aha, laakiin waxaa la fiirinayaa aqoontaada iyo calashan waxa aad tahay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa, mid kale waxaa la yidhahdaa jiro 190 waxa waaye qofka qof u joogo
oo macnaheedu maxaa la yiraahdaa qoyskiisa kamida ama state ayaa soo magacaabay qofkaas oo wuxuu yiraahdaa state oo kale wuxuu yiraahdaa qofkaas anaga u baahan ama qofkaas doona soo apply gareeyay anaga approve gareeyay ama macnaheedu maxaa la yiraahdaa qof qaraabo ayaa badanka Canada iyo Australia aadi identical u yihiin waxa la leeyahay waa isku mid marka laga reebo points ki inta la leeyahay Canada points koodu waxa waaye 435 ahayd 435 kan waxa waaye 65 oo qura marka by points mid kale oo leeyahay waxa jiro 186 kaas waa shaqada marka Australia kala qof ku jooga waxa sameyn kartaa qofka ayaad la hadli kartaa shaqaysi raad ayaad dii kartaa shaqo ayaad helaysa aan shaqadaas marka aad shaqadii waad helaysa علشان اي واحد بدنا بكم احنا هذا شقه شو ام بكو خريا كاس اما اديغا شقا بلاي جرين كرتي سيدي ان كندا ني شيغايو كلا لكن كندا واحد ما ليسا ان سيستم كيدن وحوغو ككن ياهي marka lo fiiri australia ان sido kale insha allah hadii ilaahay idmo kuwa kale oo dhana waan soo kafar kareen doona lakin adigu inta aan ku sheegay magacyada aan ku siiyay 498 oo hada loo bedelay 491 oo علشان hada wuxu dhaqan gelaya november 16 keda sidaan ni sheegay aan kaas ila soo fiiri sidoo kale waxaad ila soo fiirisaa aan ila soo fiirin marka kulay information key waxba kama bedelna laakiin waxaan ku leeyahay calaashaan adiguna fiiriyo arag oo akhriyo bar oo youtube ka dadka ka hadlay fiiri dadka ku tagay oo u badan dad america ka tagay dad canada ka tagay dad uk ka tagay waxa soo dhan dad africa ka tagay dad ku jira laakiin calaashaan adiga ayaan waxaan ku leeyahay wadamadan kale oo aan raadinaysid in laga tago australia la aado ayaan ku tusaaya aan sidoo kale marka qofka la wadaayo oo calaashaan fiisash ku baxayo oo dadka categories ay galiyaan calaashaan saddex qaybood ay u qaybiyaan qof waxay dhahan waa single ayagu badanka waxay fiiriyaan ee dadka single ka aad ay u jecel yihiin qofka single ka ah ee labaad ee 25 ilaa 35 ah waxay ayagu yaqaanaan qofkaas inuu yahay most productive age inuu ku jiro marka high waa 30 points ayuu ugu siinayaa age ka points ayaa la isku siiyaa waan ka hadmaamay hadii aad tahay 25 ila 30 Soomaalina waa aqaana 25 ila 30 waa most productive waa 30 points 65 ayaa maxaa ka dhiman 35 ayaa ka dhiman shan waxa ku sii dawladda waxa ka dhiman 30 kaba soo qaad hadii haaska oo kale ama qof kale socdo uu yahay 25 ila 30 aydan points ayaa ku helisa qofka koowaad ee xaqiimeenayaan waa single inuu yahay qofka single ka u qalmaahi waxa waaye waa qofka spouse ama haas leh aan haaskaasuna uu yahay english kana yaqaano skill nale qofka single ka qofka la socda hadduu yahay qof ana macla haaskiisu ama macnaheedu maxaa la ninkeedu hadii uu yahay qof skills nale english nale wuxuu u qalmaa calaashaan qofka single ka qofkaas ayaa u qalmo sidoo kale qof waa qofkaas waa labadaas qof waa qof labada qof ee koowaad waa labu waxa waaye qof oo haas leh qofo haas leh oo sing qofo haas leh laakiin haaskiisu ay competent english taqaan english ku hadli kartaa oo kaliya qofkaan english ayuu yaqaan laakiin skills kale ma leh marka qofka dadka koowaad waxa waaye qofka single ka ah oo macnaheedu maxaa la english kana yaqaano skills leh oo macnaheedu maxaa la hayo noocaas ayaa dadka koowaad bartilmaameedka koowaad ayagu ah ee Australia bartilmaameedka labaad waxa ugu jira qofka haas leh haaskiisuna macnaheedu maxaa la english ku hadli karto ama gabadha nin leh ninkeeduna english ku hadli karo oo kaliya qofka ugu dambeeyay waxa waaye qofka haas kale haaskiisuna aysan waxba aqoon ama gabadha nin kale oo ninkeeduna waxba aqoon no english no skills no nothing no experience no work experience oo waxba uusan lahayn marka saddexdaas ka tagay ugu jiraan dadka marka isla markii aad calaashan soo apply gareysid saddexdaas ka tagay mid aan lagu gelinayo waa single waa lagu gelinayaa single ka iyo macnaheedu maxaa lahayd haasiyad leedahay haaskaaguna waxba taqaanaa skills english no into walada isku category aad gelisaa sidoo kale qofka haaskiisa ingiriis ku hadasho ama ninkeedu gabadha ingiriis ku hadlo category gooni iyo category labaad la yiraahdo gelayaan category sidaa waxa ku jira gabadha nin leh ama ninka haas leh oo haaskiisa ama ninkeedu oo san calaashan waxba aqoonin oo san waxba aqoon lahayn oo background ahaan u dunsan yahay ayaa ugu dambeysa marka waxa waaye qofka koowaad labaad saddexaad iyo taa by points no walaa xisaabina ayaan dhahay waxaan sidoo kale idin sheegay fiisiyaashii magacyadooda ila baara saxaabi ila baara saxaabi hadii laayn marka insha Allah hadii laayn mucaawin seenu ka aftoomi doona fiidiyogan introductory ga waa introductory uu noo fiisiyaasha ee Australia hadii laayn mo fiisiyaasha aan hadda sheegay midmid ayaan isku dul istaagi doona waa intuus doona website ka adin kale way la eegi doontiin sida aan iskula fiiri jirnay kadibna hadii ay dhacdo
sidoo kale Australian refugee no waan fiiri doonaa hadan ku maqanahay Australian refugee waa iga sugeysiin fiisiyaasha kale waa iga sugeysiin hadii group 5 ki Canada kale oo jiro waa iga sugeysaan marka insha Allah wadii laad maan isku xirnaano asxaabta qaaliga ah en hadii fiidiyowgan ku soo gaaro aad xiseenayso arimaan ka hadalnay caawa en waxaan kugu talin lahayn inaad channel ka soo subscribe gareedo oo nuu xirnaato waayo waxaan soo wadnaa hadii aad leedmo videos kuwaan ka badan hadii Allah idmo aad ma santiin thank you very much muchas gracias shukran jaseelan aad iyo aad u mahadsantiin ayaan idin leeyahay oo idin ku leeyahay luqad walba adduunka ka jirta wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh